بسم الله الله أكبر. أن ما أنت وحن أصوير قلي إن أنصحه تاريخ ير أو رنتي أدل خلدي ملك دعنا رنتي أنت أنك هاي تاريخ داس أن فيليه أما أن بقول كيف بقول هما إن إرهن أحد تاريخ داس وحوي أن ننشيف عاقلها قبل كتقدير كسوتشي دي oo aad u sharaf badnaa nabadoon ahaa dadka badidiisuna yaqaanaan lana oran jiray Jeef Caaqil Faarax Suusle iyo oo laga sheegay arin meel ka dhaca runtii inaan saxo taariikhdaas iyo inantii uu dhalay oo runtii lagu aflagaadeeyay Faysa Faarax Suusle oo aad loogu aflagaadeeyay arrimo badan oo runtii ay ka sheegtay taariikh ahaan iyo maantadan la joogo sida aragtida ugu muuqato runtii aqoonyahanad ah qof saldarad ka soo jeeda guri uqaaleed iyo guri dhaqan ka soo jeeda inaan intaas oo saxo ayaan soo galay maanta Soomaalidu ha dhageysato iyo cid ka soo ay xusayso arintaas waxa weeyaan ninka la yiraahdo gudoomiye cirro oo ka tirsan xisbiga wadani la yiraahdo meel xaflada ayuu kaga khudbadeeyay in uu Faarax Suusle kabo afka ku qaaday oo u qaaday reer kale qodob kaan ku horeysiyo aan saxo cid ka soo arinkaas meel publiga ka tirina waxaan jecelahay haday soo gaadho clipkeygaasi in ay aboola chaas ka bixiyaan ama raali gelin skolba ka noqoto ay ka bixiyaan aan u imaada taariikhda la yiri kabo afka ku qaada waxa ay 16kii dagaal laba beelood oo wada degana oo dhalooya dhexmaray buu aha dagaalkaasi wuxuu ka bilaabmay meel la yiraahdo Calabla iyo Maqfuud laanqeyrta Doonbirley meel la yiraahdo inta garanaysa way garanaysa dusheeda ayuu ka bilaabmay wuxuu ku dhamaaday Reydabley meel la yiraahdo oo kad shisheysa meesha la yiraahdo ilaahu aqliga hawaayin Reydabley meel la yiraahdo ayuu ku dhamaaday dhoqoshay shishadeedu ku dhamaaday dagaalkaas waa dhowr boqol oo kilometer waayay halka dagaalka bilaabmay halka ku dhamaaday waxa dhacday ingiriiskii ba joogay waxa uu dagaalka inuu soo afjaraabo damcay wuxuu isugu yaray cuqaashi meel ay joogtay madax dhaqabeedkii salaadintii gawaadhiba ku goray meesha waraabeeyay la yiraahdo ayaa la isugu geeyay waa marka kaliya la wada hadli doono ee laga wada hadli doono arintaa waxa ku garnaqsadeen qoladii garabka Suusle iyo qoladii kale in ragga dheeraadka ah oo tiro dheeraad ah oo badan in magtoodii la siiyo haddii kale aanay dagaalka joojinaynin ayay warkoodii ku soo afjareen nin kaliya oo Jeef Caaqil Burca ah oo beeshan la yidhaahdo Habar Yuunis ama Garxaj Isbare ayaa saddex kelmadood yidhi qof kalena ma hadlin waxaanu ku dhaartay inaan cidiga daba hadlin wuxuu yidhi reer Hebel uu waynu khamaaray ee meydiin dillaah meydiin dillaah Soomaaliga waxa weeye marka la khamaaree laga helo waxaad odhanaysaa ii dil wixii celi si aan kugula ciyaaro waynu khamaaree meydiin dillaah mag wax la yidhaah ma jirto markaas halkaasaa lagu kala dareeray magaalada Burco laba cisho ayaa dhagax tuur ka dhacay la isku eryaday dhagax iyo maxaa haytay oo ingiriisku degan yahay labadaasna maamada waxa baxday waa buntirsi iga fura markii la seeriyay meel kale lasoo wada fadhiistay ma taalo su'aasha meesha taalla waxa weeye nin dagaalka ku xoog roonaaday oo ku adkaaday oo tiro dheeraada wata kaba af ma ku qaada waa su'aal isweydiin leh aboolajaas ma bixiyaa ma qaadaa wax la yidhaahdo kaba qaad la yidhaaha ma samayn karaa nin adkaaday su'aashu waa maya sidee u dhacday arrintani beentan halkay ka timi waxaa ka timi nin la odhan jiray Caaqil yare Burco magaalada Burco dib dambe horta looma wada hadlin shirkaasoo kaliya lagu wada hadlay Caaqil yare ninka la yiraahdo Jeef Caaqil ahaa oo bariga Burco ka soo jeeda ayaa maqaaxi kuraasi cad la yiraahdo salaadiinta iyo jiifafku fadhiisan jireen ayuu wuxuu ugu yimi cuqaasho fadhida wuxuu yiri reerkii aan ka tirsanaa way diideen nabad inay qaataan ilaa magta la bixiyo taasi ma jirta buu yidhi waxa weeyaan ilaa kaba naloo qaado oo arrinkaas nalaga qanciyo madiida wuxuu ku yidhi malowna kori maayo haddaanu idiin qaadno ee yeela arrinkaas haddii kale inagu kala kaxeeya malow nama korayo haddaanu idiin qaadno oo aad nabadda yeelaysaane tolkaa orod u tago waxaad ku tiraahdaa qaata nabadda laakiin mag wax la yidhaah ma jirto hadda waxaan isweydiinaynaa
ماشي كباها لغو قاضي يعني هيدو مركات كباقات سمين سوير هيركي نيلا مريو او دبيتنا آد كبا سو قادان ريركي او أفكو سو قادان او بيشي كلا ولتما دان مقران كرو عدة وحا سمايسي اي عدة كقالتي عقلي قودو ميشي او تيرو اي نوع او افكر ايو اي بيانت نوع عاسا مقران كرو سومالينا وحانو قطاقلاي وار بيانت اسك داية تاريخ ده اقلين ايسان كداية انو تاريخ هانو بان اسو قاتي ارنتان اي انان تالو افلقا دي اي انان كاردن تالو افلقا دي وحاوي اي كراسي عد مقاحيد اللي داه دا اي اي هايد بل ميشي نين عد كادي او كباكو قادو او مختيا تاريخ ده چوغي او فارح سوسل اللي قرن جرش او نين محايته سوماليات او كبرا ورساني اينو جرين حالك او كباكو قادي يسودو او قادي كرو امد سوماليات اللي ويدي انو حانو اركا عقلي آن لمايسترنين اي عدة قادتي وحان لأي مركا قدومي عرو كبحي ابولا جايس اي عدة قستو ارنكا كينتا اني ابولا جايس كبحيسو ادون كو امركينو قو ريسي او نين دقال كو عدكادي ليدا كبو نوسو قادي نيكا وقتيا جوغي اقرا ليسان عدو كباو قادي كروايو لايس كما هايو اني عدكادي عدو لبو يوكتي وحان تاكا كبحيا إن أبورا جايس لسيي إن أنتا وحنو سون نقونا يا إن أنتاسي وحيا هيد حسبيق ودان اللي رايك ترسانيت ميالا بدانو لغو عايو لغو أفلايا ديني يوان أخير وحن او سور دادا عايا أو آن مدير كدر عايا وحيا هيد حسبيقاس قفكي كليها إر نقالة هديتاي إي أف هديتاي إي أو كعاي هديتاي وحيو قوينا وقيستي دادك ماغانا وددك حسبيقا كترسان إنتان كاركي إيران تاسو وحاي حس بقا كلا تلسي اي كغهر يمادين اي كواف لغادين يان وحاي هاي وحيا ان انوغو اركي اناني كو قولي سنينين إلا ما انتنا ان لتاقن يوم باركتون سنبالي ويوشاكتون او محايا وارماركو هوري صدن ايا سيديد قف ايا صدن ايا سقال iyada oo gudoomiyihiin fadhiyo ayaa markii laga dhigay gudoomiyaha baarlamaanka markii la kala qaadanay 38 bay helan kulmiye idinka wada fadhiyo madax ka koow loo tirinayo farta la taagayo wadanina 39 buu helay waa goob yar oo intaas fadhido ayaa xoog la idin kaga qaaday ma 300 oo kun baa tirsan kartaan waa qadab kalabaad waxa commissionka leeyahay 198 199 waxay sitaan direyska xisbiga kulmiye waa kuwa dadka u garnaqa ee leeyahay commissionka gudida dhexdhexaadinta doorashada 199 direyska kulmiye xireen saddexda nin ee go'aanka yeerinayaana waa kulmiye xisbi leeyahay waa koow toddobada nin ee gobolada u baxayaana waa kulmiye ina mada dhaatada gelinayaana 100% waa kulmiye dareeskeeda gashan yihiin xisbiga kulmiye la yiraahdo booliisku booliis ay commission ku leeyihiin maaha ee kulmiye xukuma maxkamadda sarana dareeska kulmiye xisbiga ay xirantay waa intii u dhaxeynaysaa adduunka lama arag waan tartamaya haddana cidii siidiga noo haysay waa ciyaartoyga aan la ciyaaraya tiimkan la ciyaaraya bay dareeskiisa sitaan aqliga bile aadanka ah ee noocaas u fakaraya ee dadka dhaqaalahooda iyo waqtigooda ka bixinaya ee wixii kale ee tala ay gaari lahaayeen halka maanta gaarsiiyo macnaheedu tahay wanka macasha ii qabo midii gowraca ii mari dhiigana aan muusado macasha u hayabay ka hadashay intaas waana intaan anigu iri oo macnaheedu tahay korneylo gacan ku dhiiglayaala oo wixiiba haysta ha odhanina waanu la tartamaynaa tartan lama yidhaahdo noocane waxa la yidhaahdaa sacabkaanu u xijinaynaa gurada uga xijinaynaa dadka sidaa ugu sheegay bay tiri waana tadhabtahay waa taa adduunka waa markii ugu horreysay aynu maqallo tiimkii dhannaa ee commissionka ahaa iyo maxkamaddii iyo wax laaliya wixii u dhaxaynayaba dareeska ciyaartoyga kale ay sitaan oo haddana la leeyahay tartamaanu qabanaynaa waa mucjisooyinka inagu soo biiray ee mucjiso soomaaliga la yidhaahdo ama mucjiso afrikaanka ama mucjisada adduunka in lagu daro ayaa waajiba waa lwaaf laga deeyanantaas waa marwo dhaqan ku dhalatay oo dhaqan ka soo jeeda maanta waxaan arkay qaar ku raacsan oo la saxbaad ahayd waa sax laakiin waxa ka horreysay inaa aboola jays siisaan xisbi ahaan inaa aboola jays siisaan oo u gudoontaan
إنا وحي عاد ميل كدعا كسميسان إيا آن أركي إنا كبحيسان رالي قلين ما أنتنا وحنكو قبل قبيني إنتا سانو سوغالي داتا سوماليو رالي هذا إيا آن خسيننو لكو تاريخ هاني دي خسين كرتايدين كبا إن داتك آن تاريخ ده لقب دين إنا آن دومر كمروين كا إيا داقان كو كورك آميل لقا قدعين inaan meel laga dhaco waxaan ka soo horjeeda in haweenka meel laga dhaco waxaan ka soo horjeeda sababtan maanta uga hadleyna waa arrinkaas oo aan arkay oo aan in badan arkay waxa leeyahay aqoonyahanada iyadii aabaheed meel laga dhacay oo aan aqaano ka daaya miidiyada iyo meel ka dhaca ka daaya aqoonteeday ku garatay taan anigu ku gartabay ku garatay ina caayeen ahayn tartan ee maantana in laydin dhacayo oo aanay aqoon ahayn ina sidan maxay haytay u fakartaan oo sidan tartan iyo doorasho ahayn ayay idin sheegtay waxay kaloo idin sheegtay beesha bariga bro ninka xirsi leeyahay waa intay ka dhageystay xirsi ninka leeyahay wuxuu ku gafay spiritual leader ki deegaankaas oo siiraya loo jiray ayuu buu ka qoray waa dayriyan dhaqanka ay leeyihiin waxa kamida hal qof inaan doorashada idin ku rideynin ayay ka hadashay waan runteeda waan runteeda mag iyaguna magayaan in xirsi loo soo qabto leeyda xirsi baan idin ka wadanaa oo inaan qorto laga soo qabsado magayaan waxay leeyeen dhaqan reerkaasi bariga burcaal leeyda cidii garanaysa way garanaysa way dhaqan inay leeyihiin oo siyaasad inay kula heshiisaan oo deegaan ahaan iyo beel ahaan aa ballan qaado iyo u sameeyaan oo heshiis la galo ayay geeyaan hal qof doorasho idin ku ridi maayo deegaanka xirsi ka soo jeeda hal qof doorasho idin ku ridi maayo ku dhaaran maayo laakiin taqoonteeda idin ku ridi maayo inay inanta ku af lagaadeesaan waa ceeb inaad dadka deegaanka ka soo jeeda ee beeshaana iyadana af lagaaday ku tahay nin baanu idin ka wadanaa ebe ku tahay waxaan ku gabagabeynayaa aan xisbiga kulmiyo ka daaya dadka lugooyada korneeladan gacan ku dhiglayaasha sidan kagama qaadaysaan muddo dheer bay struggle u soo sameeyeen inay halka yimaadaan ciyaar kaga qaadimaysaan qori afkiiba yaqaanaan wax kale ma yaqaanaan markhaatiyadina waa ka tihiin 94 ba markhaati ka ahaydeen waxay sameeyeen maanta arkaysaan waxay sameeynayaan caruur siiri sidateen madax dhowr iyo labaatan laga toogto intaas oo hablooda yaryar lagu xidhxidho ilaa cerro ayay tooganayeen yaa maanta odhanaya doorashaa noocaasa la gelaya kuma odhanayaa